إلهي هون حرست إسماعيل محمود هر بوبا وأربعة دي هر دلك تركي وكو غريودي وحا ميت كيس لكينا يا مالت السلاسة دا أه إسوس عطا كوب يتوبان كصبح نمو oo aynu toos uga qaadi doono halka hadii la yiraahdo waa ay xaggaas lagu soo kanfaya oo lagu soo meeray si uu sanduuqiisa ku jiray halka ka qaadi doono waxa aynu toos ugu geyn doona halka xabaashiisa ahayd oo beerta walaalkii mahdi buuba ah hadaan yar idinku daro beerta walaalkii mahdi buuba allah arxame xabaashu ay toos lagu aasi doono waxay ku taalaa madaarka koonfurtiisa waxa laga soconayaa madaarka wax ka yar 3 kilometer laagta koowaad ama jabka koowaad ee uu baale dadka deegaanka saas u yaqaanaan ay ku taala waana muuqan doontaa marka wadada koonfur uga baxda madaarka la qabto calaamad baa loo sameyn doonaa lagu garto halka laga leexanayo marka kama fogaa wadada laamida ah ee salaax leh u baxda madaarkana 3 kilometer wax ka yar bay u jirtaa damaan umada reer Soomaaliland iyo inta kale ee professorka is yaqaaneen ama aaskiisa ka soo qayb galaysaba waxaan ku wargelinaynaa in maalinta salaasada 12ka subaxnimo diyaaradda Ethiopian Airlines ay sido oo halkaan aynu toos uga dhaqaaqi doono xabaasha dusheedana lagaga tukan doono insha Allah biidnillaahi ta'aala laguna aasi doono